Bannaanka aanka ah ee Maxamed BK ayaa soo gaaray magaalada Gabiley gelinkii dambe maanta waxaan u fanaanku shacabka reer Gabiley bandhig faneed ugu qabtay garoonka Mo Farax ee magaalada Gabiley bandhig faneedkani uu soo bandhigay fanaan Maxamed BK ayaa daarna isla markaana uu kaga hadlayay qabyaalada iyo jacaylsiga qaranimada Soomaaliland shacabka kala duwan ee magaalada Gabiley ayaa soo buuxdhaafiyay garoonka Mo Farax ee magaalada Gabiley halkaasii oo fanaanku kala hadlay shacabka reer Gabiley waxaanu fanaan Maxamed BK ku bilaabay hadalkiisa Soomaaliya hamalato abana sitii waxaan ni sheegaya inaan ahayn qabyaaladu inay tahay wax xun wax fiican ma aha qabyaaladu waa inay dhukor tuqnaadeen dhalinyaranahay waxa wadankeenna dib u dhigay ee naafeeyey ee dib socodkeenna ugu wacan waa qabyaalada ka fogaada iyo kala qaybsanaanta horumar baynu gaaraynaa markaa waxaan jeclaanlahayaa ii ballanqaadaan inaad qaarnimada jeclaataan hal mar wadadhaha soomaaliya hamalato intaa kadib fanaanka caanka ah maxamed bk waxa uu shacabka reer gabiley u qaaday heeso wadaniya oo ka hadlaya qabyaalada Wa Cabdirsaaq Axmed Hayaal Ilkacase Star TV gobolka cagaaran ee